waan ku dhahay walaal magacaygu waa Daawis Maxamed Cabdi. Cabdi, su'aal baan ku weydiinayaa. Gobolada Soomaaliya Hawd iyo Daad Mareed baad sameeyaa. Keeba taageersan tahay? Daad Mareed. Daad Mareed. Haa. Hoy, sababtuna maxay tahay? Waxay dee tahay. Dee haddii maxaa badde gobolka hore ragu baa hoos timaataa ma ogtahay? Dee markaa waa iska inagu hunde. Inagu? Haa. Daad Mareed waxaad ku taageersan? Daad Mareed waxaan ku taageeray. Dee sida dadka maarta, sida daadka qaadayaanba. Sida daadka qaadayaanba. Haa. Hawdna. Hawda taa hawdiya ma ilaahay garay hawd gurgurbeen la fulasan tahay ayaa haddaan ma san tahay in ku soo dhawaa barnaamijka su'aal ay ka baxashaan film is markii hore magacaaga aad eero Cabdi Maxamed Ibrahim baa la yiraahdaa walaal Cabdi su'aal baa ku weydiinaya hawd iyo dad mareedke baa taageersan tahay dad mareed ayaan anagu nahay oo sababtuna maxay tahay sababtu waxa weyd waxa wata laabintii tabarayaal ajaayib oo dir dhabo loo jiro hawdna hawd waa iska shaah yadu cidna ahaa cidna ahaa yadu cidna ma ahaa gabadhan bay usugtaa ma yaree waa lagu cabaya laakiin dad mareed baan u taageersan anagu hay'ad badu ma san tahay ku soo dhawaa barnaamijka su'aal ay ka baxashaan filimi su'aal markii hore magacaaga walaal waan dhawahay magacayguna waa Cabdiqani Maxamed Cabdi Cabdiqani su'aal baa ku weydiinaya keeba taageersan tahay hawdii dad mareed tee walaal dad mareed sababtuna maxay tahay tee sababtu waxay tahay waa iska cadayo inamadan iyo 8-8 iyadoo koox waliba ay dadaalkeeda la timiyo hirdamayso afarta ku badinaya waxay la tidayeen in cid waabinaysa jirno si dadka u soconayaan oo meel walba ay qaadayaan waxaad ku taageertay dad mareed tee dad mareed waxa ku taageertay ragnimadooda iyo laabtinimadooda maana hawd ragnimo rag miyaanay ciyaarin hawdba eeg rag way ciyaarayaan meel walba rag way ka ciyaarayaan horta meesha dumar ma joogin laakiin dee waa lagu kala karti badan yahay baasha tee dad mareedna inamo run ahaantii khibrad leh baa wato maan u malaynaya su'aal kale ku weydiinayaa laba jeer ayuu bedelay tifiga qaranka looga damaxayda gobolka Togdheer sidaad aragtay kaana tee wallahi horta xukuumadda iyo tifiga qaranka iyo waxaan weydiinayaa sababtoo ah deni uu burca qalad yar bay gasho laba inaan baa kabtan isku qabsaday in labadii inaan oo kaliya burco dhan loo xukumo afar sano lagu xukumo tee wasaaradii iyo tifiga qaranka iyo xukuumadii oo dhan oo ilaa madaxweynaha ugu horeeyaan tee mar walba khalad ka galaan Togdheer waxaan u maleynayaa dee baqdin lagala baqayo gobolada kale Togdheer khaldan inaga loogada bedelaan tifiga qaranku tee waad aragtaa walaa waa khalad cad hay'ad halba u saaray in dee rag midmido lagu carcarayo dad walwaalana midmido loogu bedelo dee wax shaqaynaysa maaha hay'ad badan ma san tahay ku soo dhawaa barnaamijka su'aal ay ka baxashaan filimi su'aal markii hore magacaaga magacay walaal waa Saheeb Xasan ay Saheeb su'aal baan ku weydiinayaa keeba taageersan tahay hawdii dad mareen hay'ad dad mareen daan dad mareen baa taageersan sababtuna maxay tahay walaal sababtu waxa weeye dee dad mareen waxa weeye burco dad mareen jirta marka dee dad mareen baan raacsanaa yaa waxaad ku raacsanaa jirta laakiin waxaan ku raacsanay tee waxaan ku raacsanay waa ciyaar wanaagsan yaragani yaa hawdina hawd hawde waa rahuna ma hunan raay kana anagu waa gobolka waa leen wey haysiid aragtay in tifiga qaranka markii labaad uu bedelo looga maxayda gobolka Togdheer daso eed banaa istaaba yaa eed banaa istaata afar sano saaran gobolkii raga ki dumar kuna waxba lama saarin baa qana deey waxas ayaad baad ma san tahay dhow barnaamijka su'aal ay ka baxashaan filimi su'aal markii hore magacaaga magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Cismaan ay Cabdi Shakuur su'aal baa ku weydiinay dad mareer iyo odayna keeba taageersan dad mareer iyo hawdkeeba taageersan tahay waxaan taageersanahay dad mareen hay sababtuna maxay tahay sababtu waa gobolka labaad ee ragga kuwa gobolada kale rag ma ahay waa reer uno kooxda gobolkii labaad ee ragga hay su'aal kale ku weydiinaya sida aragtay inuu tifiga qaranku markii labaad bedelo looga maxayda gobolka wallahi taas khalad kuma aha gobolkeena balse waxay khalad ku tahay xukuumadda imika talada haysata taas aan ku eedaynaynay ku bedelan baasha ayaad baad mahadsan tahay ku soo dhawaa barnaamijka su'aal ay ka baxashaan filimi su'aal markii hore magacaaga waan dhawahay magacaygu waxa la Farxaan Maxamuud hay Farxaan ee su'aal baa ku weydiinay hawd iyo maxay hada dad mareedkee baa taageersan tahay hawdii dad mareed bartaan waxaan ahaadee reer Bariyo een madan reer Burcanahay de ee waxa si fashion iska salaysan tahay een hadii loo ka dhigo ee waxaan taageerayaa een hadii loo ka dhigo dad mareed de ay sababtuna maxay tahay ee sababtu waxaan oran karaa dad mareed waxa weeye hadii aanu hayd bari ahaan inoo ku salaynaa bari ahaan baa taageeraysaa fashion iyo ku salaynaa bari ahaan baa taageeraysaa taas sababiga soo dhaybay umdhi kaliya ay dhayba ay wax ka taageer miisaan bari ahaan dad mareed ee ujeedada kale aan ku taageerayaa waxa weeye een hayway jirtaa hannaanka ciyaareed runtii ciyaaradu ay soo badhigeen oo ciyaar qurux badan loo oran karo taaqdheedu waa lagu taageeri karaa hay su'aal kale ku weydiinaya sidoo kale televisionka ma qaranka Soomaaliland markii labaad bedelo loogada gobolka taarintaas waa arrin is weydiin leh sida runtii
حوي لوجدي قرنك ولا بدلي يعني سدرن تاني لبو قر لبدلي بان ما لوجدي قرنك يعني أنا يعني عفوا لوجدي قبلك لبو قر بان لبدلي يعني لبدا قر لبدلي ما روح أنا كنا بس مر خلاص بعد عباس أنا كتاعته وين أغاني عندهم كتناسلو كنا لكن مر كل واحد حكشرا أنا كتاع أريما سياسة دين لقليه يعني والله أنا مريسان يا من مالي هذا النهار هيا هذا ما صنتها تودا برامج كسؤالك بعشان الفيلم اسمه كوري مجاعجا مجاعجا والله محسكري وأنا كده ويبنا هاي محمد سؤال ما كويدينا يا هود داد مركي بتاعير صنتها أنا هود بقى والله بتاعه هيا سوتنا محي تاعي سوتنا محي تاعي دوا ردابتي دوا تاعيوك قبيل بتاعير وانا ما وانا لقيت تاعير بديني مقراس صح مركا حق وذا أنا واحد حق وذا تاعه هاي سيدو ركتين تلفيش كقرن كسمال لو مركي لبعد بدور الله هذا قبل كا markii horeba daaqadu ka soo galay TV-ga imika safaxada soo galay markii ba qandaraas ka qaatay haye ga astaan baan aanu islaa dubtay ciyaaraha laakiin waa yaa yaa laakiin waa ina musabbihi ba markii ba galay haye dad maasanta roo barnaamijka su'aalaha ka baxashaan filimii soo markii hore magacaaga magacay waa asma maxamed haye asma su'aal ba ku weydinaya hawdi dad markii ba taageersan tahay هودي داد مرير داد مرير صوتنا محيط هاي صوتنا محيط هاي داد مرير دين ما دام بارك كتر سنت هاي داد مرير بنتها بارو هام بلو تاقير سادو لها قبل إن لقى بردين دوني يابي إن لقى بدي هود قبل مسي هود بيه هود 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 هودي داد مرير هودي داد مرير بيه هاي هود بان تاقير ايه هود بان تاقير ايسا ها واي صوتنا محيط هاي دير رج رجالة كتيرو adag de saw duulaya adag saw duulaya ku jira ha do barnaamijka su'aalaha ka baxashaan filimii su'aal markii hore magacaaga magacaygu walaal waan dhawahay magacaygu waa Sami Ismaac Soomaali hay Sami su'aal ba ku idinaya dad maray yahay hadkeeba dadata walaal reer dad maray ya dad maray hay sawtu nu maxay tahay sawtu waa gobolkeegi waanan xukumnaade oo noos imaadaan ya waan noos imaadaa gobolka ragga iyo hoos imaadaan ka soo taageeraysa adigu wax kalood ku taageeraysa ma jirtaa gobolka de gobolka waxa ku jira rag de ciyaartayga maan nina kimaanta dhootay ka fariisay ciyaartay reer soo laha ee maanta dhooto in xayday cade leeyahdo magaciisu iga baxsan laakiin ha oka inankaas ninkii naga fariisay sababtoo aan markaa soolba loo rajinayn in koobka la wado hay waxaan ku idinay su'aal kale markii labaad bay maxay telefishanka qaranka Soomaaliland loogada gobolka bedeshay kaasi baad aragtaa taa walaal waxaan arkaa disi aan cadaalad hayn baday walaal ku qaldantay ha hayaad wad maasantaa sawdii albaramishkeen halkaas ay noogu eegayahay laba su'aalood aan weydiinaynay hawd iyo dad mareer keeba taageersan tahay kumatiga ayad ku qorisay hadba ka taageerayso iyo sidoo kale in loogada gobolka TV-ga qaranka Soomaaliland markii labaad uu bedelo raygaagad ka dhiibanaysa barnaamijka halkaas ay noogu xidhan yahay barnaamijka laba waxa idin soo socday waaniga waxaan dhigay kaaba waxaan idin tagaynaa anaga barbaarta shaani filmis ba amaana allah